شعب ريس سوماليلاند قارها قبل تقدر شعب كلنا روح نجوب باقينا هنا أبارتي شلت أي سيلة من لابنتي وهريرها بروح اللي قش شيء جيو ضد كلن تي يحول بدن وكل عادي سيدا وجد شعب قبل تقدر يجود هن شعب سوماليلاند حكومة دا عيلة حسن الفلكة وحن نجوب باقينا إن قرمة دك دجال لسه قارقة وتقدر كل بالبالية دتك هي حالها هذا بخلابات وحن ندون إن إن عنو عن بارينه حكومة دا ثلاثة هاي سياح حسب يقولمية وبريها كم مشغول سن سودوين تا يحفل لها هاي وقبنا يسوع أشخاص كسو بيرتاي halkii ay wax ka qaban lahaayeen ay gurmad u sameyn lahaayeen dadka iyo xoolaha ku leecanaya Soomaaliland gobolada bariga gaar ahaan afarta gobol ee bariga waxaana u dambeysay xafladaha ay qabanayso xaflada ay maanta ku soo dhaweeyayso Jamaal Cali Xuseen oo ahaa musharrix xisbiga UCD cadaalad darro fara badan ay ku dhacday oo la ogaasay tacadigii lagu sameeyay ee hay'adaha garsoorka ay ku sameeyeen markii dacwadu kula jiray laakiin nasiib darro Jamaal Cali Xuseen si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kulmiye waxa kale oo Jamaal Cali Xuseen ku dhacay markii kulmiye ku biiray inaan martabadii iyo maqaamkii uu lahaa aan loo soo dhaweynin oo markuu ku biirayay la gaarsiiyay in la yiraahdo golaha deegaanka ku qabtay xafladda ku biirista halkii ay ahayd in gudoomiyaha xisbiga madaxweynaha iyo xubnaha sarsare ee xisbiga kulmiye in xaflad ay ku qiimeynayaan maadaama uu u taagnaa jagada madaxweynenimo oo ay ku qiimeeyaan inay heer ay in sare maqaam sare inay ku soo dhaweeyaan waxa dhacday oo nasiib darro kale iyaduna ah in maamulkii Barbaraasiid u dhan yahay hadday tahay maayarkii degmada fara saabkii maareeyintii kadda maareeykuxeenkii dekadda maareeyihii wakaaladda biyaha dhammaan ay 17 ku sugnayeen gobolka Togdheer iyadoo inaan xaru u arag maamul kala qabsada waayo halkan maamul bay leedahay heer gobol iyo heer degmaba waa markii koowaad ee aynu caalamka taariikhda dowladnimo aragno maamul gobolka aanu maamulin ka ololeeya waxa kale oo la isticmaalay malaayiin dollar saddexdii habeen ugu dambeysay magaalada Burco iyadoo oo qof kasta oo lagu qasbayo in dadka lacag ugu siinayo soo dhaweynta Jamaal markii la dadkii ay soo bixi waayeen maamulkii shaqaalihii dawladda hoose ee gobolka Saaxil iyo shaqaalihii dekedda gawaadhi lagu soo guray oo Burco la keenay waxaan ugu baaqaynaa xisbiga kulmiye waa dhacaysana way soo ogtihiin halkii ay u dumartay ba maraysaan laakiin udub waxyaabo aanay sameyn ba maanta sameysteen oo udub waxa weeyaan mas'uuliyadii dawladnimo way ka soo baxday inkasta oo dadku ay ka codeeyeen haddana iyagu ma sameeyeen cadaalad darro iyo noocaas oo kale waxa kale oo jirta fari dhaweyd waxa register ku sameeyay intii xukuumadda kulmiye ay joogtay tacadiyadii dalka ka dhacay 101 register gareeyay konton kamid waxay ka dhacay gobolka Saaxil marka gobolka Saaxil sidee baa looga fili karaa in ay u codeeyaan kulmiye taas waa waxaan dhacay waxaan ku soo gabagabeynayaa kulmiyo waxa dad iyo xoolo halis ku jira dadkiina oo qaar harraad u dhinteen iyo gaajo xoolahiina ay madheen baa durban ka guutumaysaan jawaabtiina waxa heli doontaan maalinta fuudka assalaamu calaykum halkan waxaan baaq uga jeedinayaa ummadda reer Soomaaliland dabada iyo gudaha mar hadii xukuumadda ay dayacday dee waxa weeye in la talo la joogtaa dadka guryaha ku jira kuwa meheradaha haysta kuwa maqan ardayda intuba waxa weeye deynay dadkooda u gurmadaan waayo abaartii way sii laba jibaarantay xisbigii talada dalka hayay ama xukuumaddii dalka tirinaysana waxay ku jirtaa xaflad soo dhaweyneed shaqsiba ummaddii ka qiimo batay waddada ay Soomaaliyeen meydkii xoolaha ayaa daadsan dadkiiba haraad biyo daba dowlad taagan taa qodobka hadda ku dhaafo waxaan leeyahay oo ku soo gabagabeynaya haddaan nahay guddida dan wadaago waa ummadda loo gurmada dabada iyo gudaba oo halays xaal ogaado weed aragtaan dadkii ay xilka u dhintaneed madeen ee ay masiirkooda ku aamideen way laabeen.